marka anigu waxaan ku fooganahay oo xoogayga iyo dareenkayga iyo miirkayga iyo awoodaydu ku mashquulsan tahay khawaarij iyo khawaarij u ag kuwaas waa noo dagaal waxa ka soo hara nin de qaanuun hoggaansan oo dawladda Soomaaliya u shaqeeyaan ahay sidaas aan ku sheegana waxaan aad iyo aad maaragtay u diyaarsanahay oo humble ugu ahaan u nugulahay qofka wax iga tabtay inaan dhageysto mas'uuliyadda ay faraysa awood Cabdiraxmaan oo isticmaalay maxay tahay وما سنت ولالك أنا قررت أنتي أود أن استعمالها لكن مجال هذا مقدش وزير وحاج جرت عبسي حوجن وحابدنا هي دلالك قرشيسن دواني هاي هوتيل مدحتوي دا كابي وكوها إلا صوق لا إلا ويرري أو ساعدو تربدن لهيستي محاكي قرشيسن أمني مجال هذا مقدش مركز لجس وجب الدجال هذا قبل هذا الشباب اللي يقول حلقة أبا إعلام كي الرمال الحريرة يحرير كود يمالها عن شقده وجرا إني مررك غير كود ماله إسك حساسيه إسك سنسيتيفيين أنا كمان ربع مسؤولية جديدة وعمد أنكوشة أو دستور كقرار تاس قفا نوجه بيسنا مجرته وكوشة غينيا وحقيقة وجوشة هنا وفلندون إن شاء الله تعالى وزيرك حجان أودي سؤال يقاننا دستور كقرار تاش كوين كسم ولا يقاننا أود كبحثنا على شيء أنا أديسته حاكم ده شعبك حي أباهين إن يقول افتركوا العاوي شعبك دولتهم حيتبطي ما هو بيسيسا ديجان نداس هذا دجال هذا كالسعودان يهيران قديدو ما ساند كلو عيدان يسيسا ما قرش الدولة شعبك سيسا عيدان كاس وحي كغيب قلدونا دجال هذا السعودان dagaalku dabcan maraaxil bilow ah ayuu jooga wajigi ugu horeeyay oo ahaa Hirshabeelle iyo Galmudug hadda gabagaba ah koonfur galbeed ayaa sida aad madaxweynaha ka maqashay ilaahay idinkiis ku xigi doonta Jubaland meelaha kale oo looga baahdo laga yaabo in khawaarij ay joogto marka ciidankaas si kooban waxaan ku dhigi karaa waxay ka qayb gali doonaan dagaalkan iyo wax kasta oo kale oo loogu baahdo in ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku difaacaan oo ay ka caawiyaan laakiin meesha laga yaabo inay niyadda ku jirto ah dagaalka waa ka qayb galayaan waana u diyaarsan yihiin insha Allah ta'ala waxaan rajaynaynaa marka ay soo galaan goobaha dagaalka ciidankaas oo shaqo bilaabaan aniga oo eegaya waajibkii aan u dhaartay kitaabka Qur'aanka Kariimka ah aniga maray ee aan ku dhaartay inaan dadka Soomaaliyeed u adeego wixii aan u arko adeegaas iyo dastuurkaas inay waafaqsan yihiin sida dastuurka ku dhisan ayaan uga shaqayn doonaa inta dagaaladan ay socdaan deegaanada la xureeyay qayb ka mid ah mudana waxa dhacay weeraro xilli aroora dhacay shabeellaha dhexe ka dhaceen hiiraan qayb ka mid ay ka dhaceen qasaaro xoogan waa geysteen miyanan saraakiishu cashir ka baran dhacdooyinka dhacay soo laabta gudaha magaalada hawlgal xoog laha ka socda khawaarijta lagu raajoga waxaad og tahay habeena yar ka hor degmada Dharkeenley in meel weyn oo xarun u ahayd khawaarijta guri de hooyo Soomaaliyeed ay ku nooleyd oo agab iyo rasaas iyo qalab military ay ku qarinaysay oo cidina aan u maleynaynin xitaa dariskeeda aan ogeyn guriga ilmaheedu ku noolaayeen ay ku dhex qarisay oo laga soo faagay oo banaanka loo soo bixiyay waxaad og tahay in maxkamadaha la geeyay oo hadda la xukumay niman kaaraan inta laga soo qabtay dad shacabo intay dad dileen dadka shacabka ah ceyrsadeen eriyadeen soo qabteen la xukumay hadii dagaalkan uu soo gabagabo shabaab deegaanada ay haystaan la xoreeyo dawladda ay gacanta ku dhigto dhulka guud ahaan Soomaaliya shacabku waa hubaysan in dagaalkan waa ku jiraan maxaa laga yeelayaa waa ku soo wada horta ma fikradda guud isku aadistu waa wax kale laakiin aragtida dhahaysa dadku dad anaga meel noogu xirxiran oo kaale maanta dagaal galay ma aha dad Soomaaliyeed oo yaani dadka dagaalka galaya dad dadkii dhulka ku noolaa oo dhulkooda khawaarijta uga noolaan waayay weeyaan meel furin had joogta cadowga ka soo horjeeda haduu go'aan ku gaaro inuu soo weeraro ku soo weeraraya miinan xog heli adiga marka waxa kula gudboon waxaan rabaa saraakiishaas iyo ciidanka hogaaminaya ee furinta ku jira ee mar la weeraray mar kale la weeraray حكمين هلك هرت ما دعدو عليه وبدنا مال صدح مر أفر مر شباب هل مالك نقدين مجيت dhulka furima aad u tiro badan oo balaaran baa jira waxa laga maanta inay tan weeraraan bariin taas wana saad meena taas weeraraan